xiisad dagaal u dhaxeysa milishiya deeleedya ayaa wali ka taagan degmada Maxaase ee gobolka Hiiraan sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka deegaanka milishiyaadka ayaa dagaalamayay labadii maalmood ee la soo dhaafay waxaana wali ay wadaan abaabul dagaal ee xili maamulka Hirshabeelle uu ku guuldareystay inuu kala qaado kooxaha dagaalamaya dagaalkii ugu dambeeyay waxa ku dhintay ku dhawaad 20 ruux waxaana uu salka ku hayaa aano qabiila milishiyaadka ayaa ku dagaalamayay maalmihii la soo dhaafay deegaanada hoos yimaada degmada Maxaas waxaana xusid mudan in ay horay halkaasii uu kaga dhacay dagaal ay ku dhinteen dad badan